wasaaradda dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka mid ah ciidamada danab ee dawladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay dugsiga tababarka ee dawladda Turkigu ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya ee loo yaqaan Turkisam. Ciidamadan oo ay soo tababareen dawladda Turkiga ayaa qayb waxa ay ka noqonayaan 5,000 oo askari oo dawladda Turkiga ay ballan qaaday inuu u tababari doonto Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada danab ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tirada ciidamadan ay ku dhowdahay 500 oo askari, kuwaasi oo hadda tababarkoodii u soo dhammaystirmay. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo tababarkan u soo xiray ciidamada ayaa u rajeeyay in wax badan ay ka bedeli doonaan xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, isla markaana cadowga Soomaaliya ciidamadan ay ka xoray doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa dawladda Turkiga ugu mahadceliyay tababarkan iyo sida ay u garab siinayso dawladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya duqa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadan, kuwaasi oo halkaasi hadalla ka jeediyay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlaya ayaa ugu horreyn waxa si weyn ugu mahadceliyay dawladda Turkiga iyo qaabkay u garab taagan tahay dawladda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad mahad u celinayaa dawladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxadirkeeyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayd inaan la dagaalanno argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya ummadda, iyadaa ugu horjeedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayay hoteladadii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ah ciidamada danab. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo sidoo kale goobtaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi: oo tababar kuu soo idlaaday ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dawladda Turkiga uga mahadcelinaynaa sida hagar la'aanta ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dawladda Turkiga heshiis kula galnay in la soo dhammaystiro tababarka 5,000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo ku tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1,030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika.